رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ugu horeyn waxaanu maanta halkan isku keenay oo ku tacaluqaa warkeenani maanta inaan ka hadalno ama aan ka hadlo saddex qodob. qodobka koowaad waxa weeye mabaadiida iyo fikirkayga aniga. qodobka labaad waxa weeye xisbiga ucid. ka saddexaadna waxa weeye warqadii maalintii dhaweyd la soo xarxariiqay. haddaan ku horeeyo anigu boolasiga waxaan ugu jiraa in aan dalka iyo dadka iyo diinta ugu shaqeeyo. mabda'ayga koowaad waa kaa, wax allaale wax walo diinta iyo dalka ka hor yimaada iyo dadka aan maslaxadooda ku jirinna marnaba anigu ma raaco mana raaci doono. waana ka soo horjeeda umana soo gelin siyaasadda inaan dhadhamo iyo dheef iyo dhaqaale ka helo. siyaasadda waxaan ugu jiraa oo aan u soo galay in aan hamigayga iyo waxa ii muuqda aan u qaban karayo dadkayga wax badanoo aan u qaban karayo dadkayga inaan u qabto oon ugu shaqeeyo bulshadayda ayaan siyaasadda anigu ugu jiraa. qodobka haddaan intaa ku dhaafo waxaan intaa raacinayaa marnaba anigu siyaasadda uguma jiro inaan cid bini aadana canjarafeeyo ama aan qof dignitigiisa meel kaga dhaco sharaftiisa ama aan personal attack sameeyo. sababtan saa u leeyahay waxa weeye anigu hami badan ayaa igu jira oo intan ka ballaadhan. waxaanan ahay nin xariif ku ah ama yaqaana qaabka loo qaabeeyo kambeynka iyo sida madaxda loo soo saaro. madax horena ku guulaystay inuu soo saaro khadka hore afka hore iyo dhexdaba waan ka ciyaaraa markay dhismaha noqonayso madaxda la dhisayo. aniguna hamigaygu kuma koobna inaan ahaado xogeye ama wax la mid ah. waxaan ku socdaa maalin maalmaha ka mid a oo jaaniskaygu isiiyey inaan dalkan halka u sarreysa gaadho insha allahu tacaala. inta haddaan intaa ku dhaafo oon u soo noqdo xisbiga ucid ama xisbigaba horta magacaan kala saaraya xisbi haddaad maqashay ucid waa magac laakiin xisbi waxa weeye isbahaysiba carabi ahaan noqonaya ama political waxaan la yidhahda political party waxaynu u samaysanay qaranka Soomaaliland wuxuu ku dhisan yahay saddex xisbi qaran meel kasta la soo maray. saddex xisbi qaran baa ayuu ku dhisan yahay aasaaskiisu inay siyaasadda iyo hoggaaminta ay hayaan. saddex xisbi qaran waxaynu samaysanay inaynu kaga baxno qabyaaladda, inaynu kaga baxno reerreerka, in aynu maxaan ku dhahdaa isdheeli taraan oo ay dalka dhismihiisa ka wada qaata. maadaama ay sidaa tahay xisbiga maxaa looga baahan yahay haddii definition lagu sameeyo ama qeexitaan oo la yidhaha waa maxay xisbi. xisbi wuxuu noqon karaa shuruudda koowaad requirementka koowaad ee looga baahan yahay ama conditionka looga baahan yahay wuxuu noqon karaa oon anigu ku qeexi karaa waxa weeye dad goobo kala duwan ama gobollo kala duwan ka soo jeeda oo tala qabeena oo tala iskugu yimid oo doonaya inay dalka hoggaamiyaan. haddii intaa shuruudda marka horeba laga waayo xisbiba kaa lama odhan karo. xisbigu ma noqon karo wax shaqsi ama dukaan ama meheraduu qof leeyahay oo qofkaasuna uu maalin walba isagu ama iska masaaribsada ama bajaaj yaroo 20 sano uu dhakada kaga taagnaado xisbigu ma noqon karo kaa xisbi lamaba odhan karaba. xisbigu waa kaa dan tilmaanta xisbiga kooban idin siiyo. haddii aan ku soo noqdo warqadda maalinta dhaweyd halkan maraysay waa null and void, waa sharci darro. horta waqti baa iminka lagu jiraa siyaasiga waaqicigiina waanu xilliyada gartaa xagaaga kaliisha iyo guga waynu kala gartaa. anigu nin u cad yahay jidkuu maraya ayaan ahay waana kala garanayaa. maanta waxaa lagu jiraa
waata sideed iyo labaatanka bisha la mudeeyey doorashadii ururadii asaartay waxba kama hadhin laba bilood waa campaign oo dambeeya labadan horena waa la kala xirigeliye aan maadaama horta taas taa jirto warqad aanu waxan ku sheegay sharci darro laakiin hadii aan ku soo noqdo xisbiga iyo miyaad ku haysataa iyo waxa ama maad isku qabsanaysaana aan idiin sii qadiimaba heerkaa wixii sharci darro unbaan la aqbalayn laakiin ummadda waxaan anigu taageerayaashayda iyo inta xisbiga ku jirta ee hoggaanka ah iyo golaha dhexe iyo fulinta intaba kalsooni ayaan ka haystaa waanan wada tashanaynaa intaa markaanu wada tashanno go'aan baanu isla qaadan doonaa ilaahay idimkiisa ha noqoto u ciidan sakaraadkaa inaanu baktay afuufno mar labaad iyo inaanu kii xagla toosiyey ka cararay samaysanay iyo inaanu kii halkaanu isnaano dalka iyo dadka iyo diinta ayay dan u tahay ayaanu markaa go'aan ku qaadan doonaa hadalkayga intaasaan kusoo koobaya wixii su-aaloo fududna waa dhigeysababta xisbiga aad ka hor timid waxay tahay in lagaaga gacnahay dhinaca madaxweynaha maadaama ood madaxweynaha isku dhigatii madaxweynaha adigu balan dhexdhexaadi ana waa marsaynaha haddaad adigu leynkiisa hayso adaana dhexdhexaadi doona taa madaxweyne waxaan ognahay imika waxaad sheegtay in guddiga fulinta oo aan ognahay inay yihiin kuwa warqadda soo saaray xilka kaa qaaday aad haddana sheegayso inaad kalsooni ka haysato dadka waa fitimi kalsoonaad ka haysato maxay tahay guddiga fulintu laba qof maaha ama saddex maaha xisbiga nidaam buu leeyahay structure buu leeyahay structurekiisana waa lagu dhaqmayaa marka anagu waanu tashanayna hagaag warqada xilka qaadistaada waxay ku xusnayd in guddida fulintu markay arkeen soo jeedinta guddida anshax ay tallaabada qaadeen sidoo kalena aan qodobo ka mida xeerka xisbiga aad ku gaftay taasi miyaanay jirin haddii taasi jirto sharci darradaad ka cabanaysaa maxayt xeerka lagu maamulo ururadii asxaabta xeer fodiin baa hogaanka lagu maamulaa hogaanka xisbiga xubnaha xisbigii hogaanku waa kala duwanyihi xubnaha xisbigii hoggaanku way kala duwanyihin xeer fodiin 25 qodobkiisa shanlaasan adigu sheegayaa marka xubin ka mida hoggaanka laga qaadaya xilka waxaa soo jeedinta leh 230 dabeetana waxaa loo gudbinayaa gola soo jeedin bay leyin golaha loo gudbinayaa dhexe golaha dhexaa hal dheeri kaga qaadi karaa nidaamkaasaa la maraa laakiin horta wax laysku qabsadaa meesha ma yaalaan imika wixiiba dee waa ila doorashaa la gelayaay waa la tashanaya taa iyadu macno weyn bama samaynaysa imika soo digmino hore xisbiga guddida anshax kumay siin guddida fulinta talaabada may raacay war aniga waxaaba laysku digaaya meesha yaalla maxaa laysaga diiday halkaga dad badan waxay leeyihiin xisbigii wuxuud faysal cali waraabe waa lagu haystaayo xubnahaad ka mid tahay ku haysta xisbiga damac kaaga jiraan la wareegta maya anagu isku qabqabsan maynu bajaaje laakiin wixii dalka iyo dadka wadana ayaanu yeelayna xisbiga mucaaradka wuxuu aad ku sheegayso waad ka tirsanayd maanta oo warqadii ay soo baxday ayaad ku tilmaamaysaa bajaaj aad saaray markaad ka degtay miya warma bajaaj noqonaya aan ku warrabo anugu kama degan xisbiga waa ku jira laakiin waxaan leeyahay steerinka qof maalo waad fahmaysa anaa laguma degdegay odaga aad u hasiisi karaa taa ku degdegay meela iska da waar anigu xil cidiga may qaadamana lafood sharcidadeinaadan haddaan ogolahay sharci sooni ku sheegay sharci dar hadalka lagu soo celiyay tii horena waan ku daraye su-aal kaloo faydo umadu ka faaiday